Anyway, hai, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, dan ardai sudah ada insyaallah, dan asyik kurang angka sok hadanai, dan depan kapten syukis ke an sodi arsanai, anak gosok bisa nak alkan welcome, yo sido kale, dan form kam, so maka duhai, iman depan in an sok bisa terlalu gadaan, yo bor rokan yerka, so into hoga oo soo sikalo marka waxaan tagaa in waxaan tagaa editorka aan tagaa waa Visual Studio Code labaan waxaan imaana loogada rooga ma koos marsiina waa inta dadaa koos marsiiyo qaab kolom amlo u fahma waxa dhacaysa macnaha kuwaan in collapse ku imaado macnaha oo waayeen isxaaq ku imaado si etan taas u dirin in roog kurkiisa am container cross-tiisa masha saksu gilina ma'ana roga marka waxa lay img and src equal okay source is a shega and file excerpt mesh your images slash and logo dot bng okay hala marka alt waxa kalama aham description kiisa shakta marka waxa lay logo image aan lay so marka kasas baa kadi waxaan leeyahay xiraad taageed oo xiraad kadi waxaan leeyahay save hadaan u laabano hadda browser ka daan u laabano live server ku waxaan marka save drive asaa isi beddelo macna hadda redirect ku haya okay hadaan hadda enter dhaano aan fiirino waxaan rajaynayaa in uu noo soo galo logada ee server noo soo gasho macnaha okay way okay ma marka qarkood live server ku hawaan waa culays culays marka ku xasmeena live server ka dabcan waxa zaid u baahan ina markii form submission sameena marka ta sifu hada copy path aan soo leh macna usan live server ku wareereen okay hale basti kadib waxaan ku leeyahay enter okay logada marka waxaan tahay inta ay soo gashay marka waxaa loo baahan yahay marka sida hadda final project ka amal inaan dhexdan keenno waxaa loo baahan yahay macna soo marka dhexdan si ku keenaa dabcan hadday qoraal ahaa waxaa la dhihi lahaa text align equal central ila soo maxan qoraal da la text align equal central dhexda lagu keenaa macna balse hadda meesha qoraal ma noo yaalo oo waxaan noo yaalo sabira noo yaal macna meesha soo marka si dhexda lagu keena css kan tageena okay meesha class ma aha balse path keeda sheega insha Allah sa ku imaada sheega css kan tagaa okay waxaan leeyahay dot jumbotron dot container img intaasan aha sadda path ka isaxayay in kala kala barween oo waxaan leeyahay in waxaa lay display nan alay macna display nan waxa way qari waa macna haday loogada ay saa ay ku qarsonto dabcan john butron content ha hada hada saa ay ku qarsonto macna waan dooran waa macna baadkeed waan sheegay okay way qarsonto mujida marka wayno dooran tahay marka loogada selector keed waan sheegay marka inta ku laabineyna waxa leenahay okay display ga iska tirtirin waxaan leeyahay in display waxaan leeyahay block sanad display block markaan dhaho okay inta waxaan leeyahay margin minus left waxaan leeyahay in auto markaan hadana waxaan leeyahay in margin minus right asigan waxaan leeyahay in auto okay inta sadadan safe dhaho la wax kale ma sameyn macnaha display-gi saxan dhan block label ha ahaado maadaama oo hadda uu online-ka naga dhexgalay macnaha online-ka naga dhexgalay block macnaha waxaa ka wada hal leen inuu ahaado macnaha oo link ka horay uusan dhexgalin soo merge minus left-giisan out u aan noqdo merge minus out ka xado imaana marka sideen okay safe hadaan u laabto browser hadaan u laabto aan refresh aan dhaho okay waxaa arkaysa inuu saan dhexda u maan soo marka hadda wuu ballaaran yahay soo maahan sunt ku dhiski saayreena waxaan leeyahay wudiska waxaan leeyahay 15% macnaha tan shan boqol kiiba
سو كلا حاسينا إن بودا ماينس بوتوم بودا ماينس بوتوم كيسو حان لغا إن 2 بيكسل داشت اوكي ميدب كاسو حمو نقانا حاس كلاها معنا إن لايت بلو اوكي ماينس دوكو حالي إن بادي ماينس بوتوم حالي مقبادي ماينس بوتوم منا أسجنا اوكي maybe 8 pixel so board ku xogaa oo soo sitay macna hadaan save do hadda aan ku laabto and refresh and waxa arkaysa inay loogada xogaa soo yaraanays macna kana soo jeed baad dhinka yar nugu istinta dabcan 8 pixel aad u balaaran yahay ma waxa dhahdaa 4 pixel de save do laabto refresh and waxa arkaysa sample set kan hosta ugu jiraan macnaha labadan xogaha hoos soo dejina kuwan waxaan ku laabanaa html ka class ka kuwan dhihay waxaa la dhahaa okay logo row waayahay waxaan sameynaa keliya inta waxaan ku daraa macnaha empty minus 5 empty dabcan empty minus 5 class a bootstrap leda hu hai empty waxaa laga soo gaabiyay merge minus top waxaa laga soo gaabiyay minus 5 tan waxaa laga soo gaabiyay 5 pixel kor ka soo sikmaana marka save aan leeyahay dan ku laabto hadda and refresh aan dhaho waxa arkaysa inuu ka soo sikay macnaha soo marka qaybtii showcase ka ahaa sidaas ayaa nagu dhamaatay dabcan kalarada waxa waaye maadaama aan hadda labadooda info aan kala bedelay waxaad dhihi kartaa meesha hadda info uu ka yahay waxaad dhihi kartaa macnaha success okay bootstrap classes keeda maay aan saaf doon hadda ku laabto where is it and refresh aan dhaho halkaas inuu cagaarkan isku bedelay marka kalarada dabcan ma caliish dhi maahan hadda marka qaybtaana diyaarsanay oo showcase-ka waxaa inoo dhiman cashar kala gelina insha allah inaan qaybtan diyaarsano ama serviceka in aan diyaarsano insha allah la socda da-a yidhaahdo casharka kan billahi tawfiiq.